بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلهم في الأخير تشرفت لين ربط هذه جهة كده وهذا سومالي ماي تي في أو اسم مرول بنوفير سدا سان هلون عمل سعدون عمل انتون هود هسين قلنا ماي بكلا بنوفير سدا كرتنا مبلي بويب سايدة baydawanews.com إيو amandore.com أو رنتي إن ماي تي في لي كترسن ودجير وهذا شقيان نانكي مارنا تي في كايبل كوسون فيرسن يميل سايكو فيرسد كور جيك مايبا ان ولي مايبا سومالي ماي تي في ان روغ دبا دالك انغريسك او ي كويتي شركي او ان شاغاد حقابن قابين لمد عرر او نبد كتليايان ان ارينتاسي او قوميد ديغل مرفلنا شركاسي لنسك كوي يا مايبا نين سورت غلي ما داما شركي شلاي نين دمادي جيكنا هدونا انا بعد سومالي ماي تي في انت انه ورسل لو ويلدنا دد oo runtii aqoon yahayninge oo isin madbadan ku fiirsateen een website qoraal show la qoray oo runtii nankiisan aragayteen baa lay fadhiyay hata korna TV ga Soomaali Mai TV ka fiirsateen Abdi Eden Hoso oo runtii isin ka saasan een Abdi markan korayta ka dhawaa Soomaali Mai TV mar lamaad mar sadad Eden ma santo leaving adeeyo television ka een Abdi een runtii qoraal badan iyo sidii mail raay in sheegada oo noo akhriyaanay lamadun berba bay dhawan news iyo amandare.com oo ada musalsal aad dadkan ku weeli een runtii dadkaas dadka birsheeyna markii aan fafiirin eedanka baahanyin musalsalkaas oo intii aadan bedelo doonta een walaal raw tv oo ada marna si dadka marnay in fiirsadan een toobig ada meelaha qortiya may hayba oo la raw een ha xilibaan tinig een runtii xilibaan tinig maanaje ay horta xilibaan tinig main englijeed qoraalkaas oo maarnay saasada ka soo beed dadka markay aragay xilibaan tinig su tinig uu xilibaan kun iska daray inta injeed yalla saray bal aranta ma haydi wallahi horta sheekadu way haa ii riday misku kooytay Abdullahi Mandore iyo lankale rafaad oo soo biyaayeen xilibaan kero مدين هانس أخري كبعد يما إسرائي بل موينيتو كاركتر جررون أما كدك دوغوفكم أو لأخري سدال لن نوال هان هلدبان تنك ويوا هلدبانو تنك وين كدري لغان سيگار انجل جيدم لكن تنك ويوا وال أو بني أدنكي هان نئي لغاقي أفكي إسانكي غاب جيك دون قايلية ميل بوس مرد دادالك آلي لكن هتين تنكو لن جرم غدا مكو جرم way waa walaa ismiilin roog moog maslahada dadka ku shaqeeyo qof kasta oo madun oo tilmaanta say buuyo oo alwaalidis la in shaqeeysa dad shay shugul shay ngayne geeyamiin jaad la ama lamb buuyo ma sawirkaas ama dun tenek eh malan oo gaar oo hebelo gaar lin jeed eh ma eh malahan ma ing jeed ba alolisin shaqaysta le raw oo suleyb ma arne ma dad kale ban ku dambeyn ya tinig le re tinig madii un hato madii gobolkan oo alta jub dad kun oo goboleedun la iska daraw ko furta heblow tinigu weylki jeeday macnaheeda tinigi aadiga ah ma weylki jeeday tiniga hanan uu weere qeyl badanyi laakiin tan walna ma ka jaran ingiriiska ma jirtay wala ma maangna ko eras empty vessels make the most noise maana tinige ebirke anka qayl badan eraan tinig madii wal ka jaray madii kal wayl ka say kow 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 meel wal ku jaray hata aan daroogada wala baaray kow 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 gow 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 meel wal ka buut eed mun weeres meel li ebir markun tinig bi tinigi ku ebir sinya ku qayl badan yi re tinig way waha ebiru laakin hata na qayl badan yi war badan yi walna ma taraw walaw smeelin roogon ma og laakin markii aad feerida in title ka runtii fahanay xilibaan tinig aad anbiidi in xilibaane maanaha may ka aragdi tinignimadiyo in mayna ku wad marku waa xilibaane maanaha xilibaane badanyina dadka birshey la ku yaabanta ku dhirfan abdi oo maaragne tv mayla ka wareysadahay xilibaane wal ku sheegay xilibaan tinig leero nankan ku horeey dhirfo may bo xilibaanada digli marflo may ka fasir lahayd marku waa sanaras والله هرت تدري فان أرجع إيميل لا يندري أو ما يكون فداس اللي بعنا دان إنك استو أنا ستوسة قف هان أنا ولا إين أرنا لكن حتى نوعي دت كنت بدهم كدر فنا أنا ما يحل دبعنا دان لا ولا مشاكل منا ورال كينك فيلا إلنا كوهاس نو لا راه يندري إلنا معقولة هاي ما يري يوم بس هسوي يري حل دبعنا كل ساسوي سقف شو هانس هو مارد دارت كي ويا كل ساسوي يري على أولدي ونشجع إستدا ريد ما هان كان لا يكون فداس يري
ورتو دارت كي هي وياك إيو إساقي كلي إي أدرس كي كلي مدي لفيري دات كيو كرال دعم مسؤوليتيو سارنت إنيو ساس عمل ولام كشيعان لان كيو تنك ورتو تاستاو أنا سومالي هانغ ما دات كونغ ورتو سيجار إنيان ولام كشيعان إتا تانلما نو إتا ها أيل كدي وفكا ديوس ساس إي لان لكدي لان دافا وملا تنسده نو وها أنو نو غه هدبان نو أسه hata hedeban Puntland kokoy tenegus ko hada korkas may weelay Puntland hey ada caalamiyan ku shaqeeyaan dhaqaale ku dareer dekd yani ya umfurun anshurat ke langaado hay lambaga himeela seedi yani su tenegus ko hada kor awoodno barke dad kale hoolin wadan lanki dulshay baabay dad shay baabay meel yo ka jaran dinyal sho dadki dhon ibirke ino ka rafaado aan hamiin kasto wala la kufsidii leey at geerad fiirsadaas anga kaale amandoor iyo aragdayada by the news la gili qofto la kufsidii oo kar south west somali website kale oo kar usuun saas amal aan ka jirtiya kaale channel 4 hamiin ko ku fiirsani gabar bilaan saas lan kufsaday oo kale yaani hortis la kufsidii wili ba qofki yaani gabarta gabe dada awlaadii horti la kufsaday weli sheegay dadkii in la goobo goobay yani lamb group ko inta kubsada dadkii hamar degnaa lamb xirado in furda gal inta ka jira leey madu lanki xil dhibaan ee meel inta alolis winto ka yani boorso ka qaaday mis baawr ko waa weey meel ka guro tanagu kaas barkay us meel ay roog lanki dad jeesas in baabaya us yani metelow leey ana qabiil hebelaha ku jeeda dad jeesaseen tanag ma aha kaas go madun ana teneg Puntland ku koy tenegan oo koyo ana I don't mean manglijeed hebelow manglijeedan kooti bashay lanki buuyo alaamadaas ee teneger oo aan ku hadalana markuu madun lamadaas ee teneg ma Puntland awoodin teneg ku koy laakin dulkun ma awood in hal teneg mano gohon boski teneg way feela in la macquul ahaad hadii qofka teneg ee tenegnimada ilaahay in dhaliin in dadka oo wala kasaano mis macquul ko mis culumaado ho mis bilaanto oo laakin diirjo naha aragde dadka oo in wal ku dheeg almeen wala kal oo calaamado kale way ku mid ahaan hatin walba mid dheego bu qofki qofka dib noo asay bi teneg bun ay qofki kale ba ku isla weynada is weyli aan hel dhabaan ba ah ad wali fadaas kas wali fadaas ah ibla wala mi hiidiya هذا أمي هل دبان عت بيقول لي سيدا أنا سجيل كأجي هل دبان وها كلي مدي يو كان ندوشي ولا كلو أنا تنجا زي كموج جدات كنت بدهم كل رفعين وها يتي أف مهاتري يكدوا ما هي أف مهاتري هنا غدا نتاس مرتا دين يقول لقد واي بوا إن دي بدو بين عندك هاي سيدا إن حلو أن تنج صار شيك دي ميل راي إن الدلكي een dhibaatooyinka ka tiigan sida nanka hadda ku qaadanay oo Puntland xilibaan shee dhulkii shee baarna barwaaqdiisa isku badan walaa ku helay marka wal is era kore xilibaanada digal marafla intii oo mayle raay oo xur suruunin een deeqdi hata een xilalahayti masaakinta soo intii oo qabateen ka naga dhahayaan walan ara kore xilibaanada tanig wallahi an horta si toos ah xur suruunin ma era kore xaqiiq rasmi ah oo an meel saar kore hadhow hadal i warsada maxay laakin walaa way jirtay ingiriiska era if you're not part of the solution you're part of the problem halka qayb kumid ah deedan hayn qayb problem ku kumid ah leeto batiyo masuurnaada korta hadii adigi oo xil dhabaan ah in fududaaya hayna in dadkii walasi oo baqaarade xamarka buuhan raashinki dadkiina meel baahak leeyahayd madun hor surunta la ka record barke negligence yalla retaas amal godob liska qabsadaa dayaco dadkii dayaco haytaa ogda hawbada shibku eta gay hamin bad meeli in insurnaayna dadkay waana dadkay baab oo aan dadkay dhibaateysan dadkay hungurmahay islaan dadkay xir hebel dad la kabo meega hel dhibaanka aragni xiriya seeden oo yaani kabuuhan no halkoona ma ka aragaas television ka STN ku aragaas yoo suun dadareerno la aragaas but nothing else lanki baahna ay dhibaateysan ay ba ku faaneen madan saas laha wal ku yaaba dad seedeno ha aragan jaran oo aragayno in marmar anka way ku maga dhow kore gabirtun oo luuley oo kala ka aragayno luuley yedo xirka amroogdo oo kalka laakin dad badan ma kan meega ka jarta
معنا ميجا بيرسنتج كنا قد كرتي أنت هل دبانة دقيلي مرفل ميل إنك جرت ما ديها إلا ميس دي أفر إيشان سيدين أوكل ميجا بير بقول كيف ميو كوين أنت نينك جرت واي well, less than 5% ولا شم بيرسنت كويارو وأنا ولا أجي وبير كذا إنه مغاقي كهاي سيدين إنه ميلي نكرو جنوا دوم مسؤولية سارن معها لكن هل بان تنك أن ما لا يس إن نفتيز بنت الله هاي استئي مركز أمر ما يلك فسر كور وايو نحمر الروج بعد يوم الروج هل بان تنك إن مركا نمدت كنا ما يلأ راي أبارته وين حمر كوين حريال كده تكلج جيدة هاي يو من سيدا هاي سادة شيك دي إن يو نفتر يو بسكروه عن لين مغاق لين كروه عن ما هي الله هايست أنتي إيه ولا ما لايك كره إن عبدي والله الله هايست نمد بدور نوع نقد كرتو تو الله هايست نمد فيزيكال إيه ونها نمرتي أو نقول كي ولا إيه لونجلس لقبس ده وبيره وين لانكوا إذن هلال إني لراك على يبي لو مدي أو جنرال أي دي تقبس ديا وإيرهم ديدو هي جن وان الجنجل لي ما توس بالجنجل لي لكن هو دو هو جرى خذ العلم من أفواه المجانين يا رام وزار علم قدرت كجنجل أفجوا كقاضي عمل مد ماذا قدرت كجنجل وليابلك دو ما دوم إيرهم باليس مراي نوعا ويلهم أي ديد مدي بيدوها قاليو بلدا هجري شرقان كوك فردي ولا كسيو بلدا هجري دكان كوك فردي ولا كسيو لكن بلدكو إدت شيء إبيرو جي إدول شيء إلا مشي إأراد كل يسلو قبصدي ولا اسميل كجيد يلي ينو وان لا لا ها ماركو ما دون جنكاس جري ون إدول كي أرادي ولا دون لسلو قبصداي جرت أو سي فيزيكال إلان قبصداي دتك تهتم يالي يوغي بح مروغن أقدا لكن hadisi mentally yahay maskan aan lan hayso dan mooshi hadisi mentally yahay maskan aan lan hayso dukor iyo wax mar roogana waqtiguna la maro oo geeradna baydhow li roogi oo xildhibaano kale oo meel kale ku kooyeen roogan sidii fadaagna baydhown ka dawaan wili dadkaani li ka dilay baydho waaka lan keliye ka ay abdalla deero ay waaka baydhow li ka dili ilaahay hatna qof lan hayo email la marsi mal og madum hadii baydhow saasna ne ka weelo kore oo geekan iyo xamar la ka hayso taasi maskan ay lan hayso in iyo meel roogan ma banqalan marka qofkii hadti geek waqtun li roog xamar maskan aan lan hayso kore in iyo meel roog ma banqalan ne bakasi laakiin markii aad feerada xilibaana in baarlamaanka iyo ang sareeyan gudoomiye baarlamaanka aan sarey in luqadi afki mayki مايلة ريبا نفتش جيب انت اللي هاي استيتك تسي ان ما اي محاتري ولا ري دستورك قرنت ان ما ارغاس ان حلبان كده هو دقل مرفلا بارلمان كده تيس لن ترجمه هتا لن ترجمه او لك هذا لو ان ما رح ان ما يبال ليبا وراف صوماليك وهذا لنك حد حلبان كاف صوماليك وهذا هو بلير يجيب يير يد اللي هاي استيتك ساسا ما منغضو كورت مركوا وبشاقي انا جرت لها استنمو نوع سي جرت لكن لها استنمو او مسكن او haddii dadka bini'aadamka way metelay dad oo elite ah dadka lisli hanganin krong liye la fada inay umatantii oo kala metelan oo lisli hanganin krong dantaanon sheen krong saasal ka kireysaday madun mashaar la kasee ilaan kare leey ogda heblow an hoologay kale qabsaday adeen ba xuquuqday in raadii mada eegnagoy lankii mandaas aman qalam leer yasaas lanka dira madun hadib hatib si maskan han elan haysad kor jagadaas in aan aanba ma baahin waa qofkii noocaysay qofkii noocaysay ko afkaas jar dibaatada afka jarta lanka digri mir flaga lan mahatri hata koora way dhiday bay dhawi aragdeeda wadaadko ayaa masajid ka hortiis dadka waadayay ma sheego wadaadka magaashay reewu lanko kale koy oo madun dadki meelis surunay dhon aragdeeda meelis afinyin hanun مدغن سيدان ودادكي وادوغي الهي سير رسول كسر انت يلي مدغن سامر ما يلي مر ما بدني سانك وريكسني لان كو ما دون زون ريون لكن اف ما هاتري كدوها كور كوي كورا كو ارغي ابال سر ما يفيري رد ور مخاد كو دحاي ودادكو واخ ما ودين شيغا يا دينت ودين شيغا يا مخاد مخاد لا مرميسا ور كا ما سو دغيستا وداد شيب بيرن maalintii lama tatan lankii soo wa coincidence meel soo hamara hatan aragan wadkiyo sidii murmay aan usba ogdeedaan shalay ma madunkii shalay badadkii lu kureebay ogdeey oo isuu waqti lan seeni fursad lan seeni dadkii walan sheeg lankii kor ku aragay tan geek magaashay im sheegay tan la aragay hebelo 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 ina koy sidii oo weler indigu sidii lankii madun hoob oo la dawaada in shal ayimba
ما هي هذا كل دواء ذي محاتري ذي كل دواء ذي بنشلين ما دي محاتري ذي كل دواء ذي لنجوين كين أرجعنا ولا شيء إني وها واي ما أقدر هاي جغرانا يا إيه وها واي ما أقدر هاي ما إنغرا أنا أف ما هي كده هنا أف كي كيو دستور كي أكغرني ويكلينا دات كنت بدن ما فهم ما أنا أقدر ها كو دات كو برجع ويكلينا أف سومالي أقدر أف سومالي سومالي دونك دوان أف كماي كانون ما يفهم أف كماي كمي أف سومالي ما ولا أجي لبريو مسكن عن ولا أجي لبريو مركون دلني يردون حتى هبتي أو أك مينتاليتي ده شيء حرتوك إيه dan yarada salaam baahniyeen hata ka aan walaan hata ku hadalan an shireeday li in ka dheen lo ku dow oler in aderka alangaawka xildhibaank inisa saato lo ku dow oler wala in ka dowade walaan man dalanto jagadon ku ka in leer ma isilaha wala geeda meelimka banay ugdeeda qofka isilaha man la gabeelki wala iskuul dalade hoobada danti umutasidi lan ka talgaray in weedo korne aw jaamaa hostis fiido waa meeliga guraasay xildhibaannimada ka alas alool wiin ee garbusliga guraa ma ah xildhibaannada saas dadka baahniin dhibaateysan dhulkun dhibaato wiin ku jarta ever way sagaalan illa maday ana tigeerad qoraalki kan ku horay oo isirtir leh raay way waha hadii sagaalan illa maday yaani dadki dhimadeen luku jarahaani hata dhimadeen luku jarahaani ay diidiri luku jarahaani oo dagaalkii koowaad oo baba ay kala ka dhamaaday may baahire dadka oo hatan hoggaan nagada helibaantanag eedii aan maxsan tahay runtii sida aan warkaha qabna maadaama ad afka dhoshay helibaantanag yaa ka dhanba la bedelaha leer shan boqol ahaayeen walba tanage shanti boqol wal yaraa leer kulli baan ma inkii wiiray dhanba maadaama ad title banayeen biidi kulli jooba tanag leer helibaantanag ayre helibaantanadii may la reeba walla role sheen 4 point in sheegada leer map road map yalla sheeni oo la suubiyahay anti la bedeli doono la xaq reebo doono lama boqol iyo labaatan ishan ama la xaq reebo shanti boqol dhanba sidaan aragaasa maadaama isan aqoon yahay intii atin xilibaan tanayaalkan wal ku sheegdeen oo meelaysay intii ku biraman nan wal kasoo intii meel la sheenan ay in malayas digal imrafla xilibaan tanayaad yahay naqdo doonana mis isinki aqoontir lahaya bahasana meelaysaydasana helibaan tanigidaas nafjo meel lama ku tabay unless isin seen aragna isin meelan roogna waayo hadii tanig aan wal kasoo kale badlo way tanig leey meel surnaade marka aan malayahay san qaas digil marfla ma in malayas marka tan la doonto walaa harto su'aal faylo in la hadaaroon faylaha ay su'aal las hortaan in bahaan bum kaalo may weelay tanignimadaas ya bees badan ka qaadadaan madun lan tanignimadi bees badan ka qaadadaw ma bahawno ilaan usu gorshishay bi maayn walaa dibba ma ka ah ad walaa may dibki ayna qof bub dadka adma talaas qof bu ku mid oo baahda hadii adeen la baahda soo la dibooda si uu kaadan ku jeefadaan ma arna hoolimadaas akii ka kadaas oo isla xir hebelayto afartan qof ka jarto oo baahan ad an dareerso dibsho ka hay dagaalse ku dhii unugo baahan meel hebel ge ka toogsado ha dhibaato ka hayta hebelowki oo dagaalki oo dagaal hebelowki jaray aragdeeda dhibaatada aragday ada dagaal maay dhulka oo dhimaday halyeey ka hay ariishay isaak dheerata halyeey deen hata ku qaad madaxa uu sujeeyay sato salaa ku qaaday badan yin dad badan ha jar oo haliyay soo kale agoon ha qabel ku yaab rig badan oo islimid ay jaran oo agoon qaban shalay gorisho way ka gadadeen aragtay ad xaliyo ka gadadeen gorisho xalitiisa gorisho ay ka gadadeen saasa dagaal ka gali dhigisho madun ya meelik roogo madun hadii dadkaas oo laadilan kaas dhali aadis iyo abartis baad dhibkeen ka hayna way baaso oo edlo ka qaadahay to helibaantinag edlo ka qaadahay markuu ma ku tabawtaas soo lin la dirirna walaan ka horay ismeelaha dhikan way waa helibaantinag oo raway waa dhulka madiyuna ka dhiman yahay hata lan dibid ku kooy hata haska ku saw inta kooy ismaab ka dhiman helibaantinag dhulka ma ka dhiman helibaantinag dadka dhimadi dhijo la yaamaha madun ini bahaw ma ka aalo laakiin ini luku daba seedo dadku wala baradeen digil imrifle ah dhulku maay walhan dhimadi tiyo intii isku dhaafan ileen daaro aragti shalay inta aragday maxamed haaji muqtaar sheegay way sheegay aragdeeda ciise sheegay way sheegay lanku kala yacni daaro iheewi isaakri gimeelin ruwin dhun dad mutacallimiin ayshan dhadan oo macquula qofkii walanbaran xataa qof oo system oo shaqeeya oo aragay macquulaho ilbax ee la kooyan oo dawigu koro
oo ilaahay id karno ma si laakiin tii majarta digli marfli wili ma hay taasi markay dhibaantana gambe laakiin fadhi manako weelo wala beeseena qaba dogaal usulaalu shifada una meela ka ogiye maduntaasi karkada doonta laakiin walu ku hir doono ma oo baler laakiin markay da feerada abdi in xilibaantana naftirjeeyba in markay da xilibaana Soomaaliya badana markii in haweero dadka haweerooda aragda in may haweereeybanan digli marflan hayna walla ma goodle ya haweere may kaliye baad ilaa ku weere abdi ah tamiya qoonqala tanta inta kabati may fadayba xilibaankii dhig markii horeba may ilaahay qalad ka seeti meelad galandada ka seeti weertan dada ka seeti dadkii kaysa kama taras taw tan kala nan kun kala ma goodiga meel rugo ma ba fadaw bi xilibaan tanig layba fadayba suub in weere tumun xilibaan tanig dadku ani weeda leey waa xilibaan kala oo digli marfli aqoonle hoobka ku koy meelaka ari riyaasi ugda walaay u soo sheegay faday fahmaas marka sidee la helo kor arintaas oo in dadku aqoonta laho naftir jab la weera nan lama goodleh ka weera kale xilibaan baan rabaa inaan ka dhigo wasiir baan rabaa inaan ka dhigo let's grow and why annan ka kii kay oo meel roog hayn weer weesni booska ma ku boho fadahay adi wal kasaase ko i bedel meel lan weesni yarandu taas he way fadaas organization wal oo arur oo dad inaseedi oo dogaalka ya horta mas'uuliyad koowaad saaranta in iyo madde oo qof xulaayan mas'uuliyad dhon iyo saarnaato hebelow jeebshay meega beese ka jarta qofkanka anka doorane ka dooradan lan kun si ay qof ahaan lan xuquuqdi dadka weydii koraya lan qiyaanada gobolku ku dareerta fahmi koraya inika weydii waay tan lama dadka wala bardeen dhalinyarada Europe America Africa Soomaaliya ka jarta yaani Asia ee rigbadana Saudi roogan jaran oo eed kartan leh oo jaaliida Saudi isin oo kale Mareykanka Canada ila Malaysia hata rigbadan walbada jaran oo dhalinyare in inana seedo wal macquul oo in seeho arur la soo biyo la erwar una se go'an unku deer kor qofki walneen nagada hal dibaan tanag itinag yaalka ba sameeyay lan ku saaro koro oo dad macquul ah lan jeey kor oo qof kale nin shageen meelun dagaal ku jar Soomaaliya adey baar ugu hayta dagaalka madun adan lan keed kingnugu lan weeyo dadku maxaa tiriga way soo biyaana yoona qof macquul ah sheendadaan meel adeen way meel kiin saareen ko oo ebereysa adey bisheega hayta oo yoo bariyo yoo leeyd si aweel iyo ogtaada kuwa oo qoladan eh ba uuraad halkaan ku shiri ma ogtahay waa shalkaaji iyo dhon ha usiin sheegano kan oo maaha tirgeen shee wax wanaagsan baad samaysay wariyaha ninka rudaacad weeye bal ereyin abay jaaji isku aamuhay madun usi kaasa meel ka haysada faday lan meel la qabsada la jirjil erow no walaanka horey oo una sanadkun hata madii oo arantun dhamaato oo challenge gun fadaan in soo binow way kumda war lan digir imir fleem madaxweynnimada hansir oo leer war walaan usin lahamay kruntii gabagabada barnaamijka hadirni ee xilibaan tanig leey ma ahila dibka dal wasiirada naftar iyo markaa afiirada digli marfla ee wasiirada ma aanan digli marfla jeey sidii markaa afiirada wasiir gadaalsho nan maylar hay daarada heebiye surungu oo un weedhidi ee wasiirada naftar iyo kaalantii oo maxa ku baahayaan marka arintaas maadaama wasiiradii aqoon naftar iyo meel laga jeey ee meelo barshaxan ku hadalayaan laakiin ma aragaysa ba nan ko digli marfla safaarada haysad oo leeyin ee safaarada Turkiga nan ka sal ku reejin oo kale helan diibay nan ka degmil mar walba saas arab oo wasiirki hay wal kasay aqoonga meel ka seeday marka arimogosay tanigna meel roge sala ku arfaday helan ka horto hoob is reejay buun ku opsadaan ya oo sun lahayn arow hoobad walaan soo bid walka arag ahaa hoobad erto walka dhigo dad way aragaysa si toos ee Puntland dad kale ka dhamaayeen inkreb lan kay le walba dhibaato ay ku dhiin meelaysay dadaw ergaas lan ko xamar eri dadkaano Puntland leey way le walaas walba ku jiraan xamar roog Nairobi roog meelil fadaar roog way og yahay in walba lan ku raan lan ko way ergaas oo ku shirko gal inkasta topic uu ahaayn oo ku ogaadagnimi shirka gale mareehanga oo ku shirnimo ka gale mareehanga ah leey way shirka gale warsan gali ah leey ya shirha ka gale barna wal ogi inuu sheegaday geeki mareedii sheegaday barna tan shirki digli mirfli fadhayday waa ko hatin ma lidaw ku korto madun way u seega ka seeday ha inii oo lan wal ku erow bang lahayn adaata di oo wali fadaas aan soo bida walna laakiin ku erna walaay fadaas le habsiye maylan soo bi buris maylan soo bi wala soo biya qofka diis dambijay sida in consequence jarta madun wasiirka sa soo biyo xildhibaanka sa soo biyo way ogyaa ha in hadiisa
harjay ka gabaysada lan wal ku eraw ilan ku dambooy in jarno oo eraw walaan wasoo bidi man ma talaasoon lan eraw ma jar wala oo digil imirfli dhibaatadan ka weynka deeraahay tan taaso iyada ma santa adeemo akhirtana fiirsaasuna dhigaysan aragaa samay baan taa gabagabeenaba barnaamijkii oo ku saabsanay xilibaantinik iyo abdi eedan hooso oo runtii anan malayo intiisan kula dareero doontaan website ka baydhawa news iyo amandoray oo qoraal ay mardhowna soo ninku bedeli doona hadii ilaahay rob ee vidi sidiisan fiirsatan hadii ilaahay rob wala talee ay tusaale ah meexa qoraasan ba website ka qoro iyo waliba in abdi iyo mayba laabaan ka dambeynti may kala gudbi lahayd wallahi way rifaday dad badan oo dhibsada u jira doogu laakiin runtu walaalayaalo an dhibsatan runu runtu ogdaad si kasta dadan ku gabitmay ku gabid kor way lay ka daray xildhibaantanag ana langaare manglijeed way ku yaabo dad badan inuu iska aalan hooba ada by all means ada ha gal shiishku oo walaana ta sheego eto xildhibaantanag lan nimku bedelo kor madung lan macnishe ma hebel inaan ka weeda maana ka weeda xildhibaane dhon ma ka weeda rig i bilaan kartle dadna ma badan muujeena jara oo eti eedan ka mahdayaan dadkaasi oo mas'uuliyad iyo ku baahan madun ay kaalna iniyo dhong la kaweeda tan kale maanili lanki oo jaamacatan ku banee bahalkii walhan qorneen xildhibaan managada kor malihi ana taasay miski hirin aqoonti iyo misk waliyo dhong isku wada hirin mee lanki ba kartile oo cilmi le diin muslim haatoy diin gaal haatoy wali haatoba walwal ku kasow ilbaxnimo kala qaba miskal xataa dadna ma kala haayto oo malaagadaanoba aragti cilmina male laakiin hatana kartileen madun ma ka weeda cilmi shileedis malaagtanigna iyo dhong ma ka weeda laakiin lanki saaseegna kaada malaagtanigu iyadaa mahadsanta iyadaa mahadsantin akhyaartana fiirsadaas barnaamijkun suurud leemayba niil duubayayba tafatiraha oo weliba soomaali my t vna usungrooga swiss dr cabdulaahi oo lan kasow amaandhoray maybasanina baantiin isku dhaafan salaanta salaamka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu